علماء الدين كابلوين تامودلود أو كلهم كويه شيء مجالد مقدشوا أي وركسو ساري دقال بلد كقبل كشبل هذا دحيح علماء ده أي شيء جين وحلاج حمادو أي تهاي علاد لبده بلد يجو أود البدي إن سيدا ورقصيها بدن لجو جوجيو وعميشة كبع يا مجو الدين دين لعن ودن دن محمو ودو يا آخر بل دات كميشة كده كانوا حيا قانين أن شرب كأيو يا إن أدير كأديشو أبتكو آريان أركا ninka la adeero ba la dilaya un abtiyana loogu aaraya waxaan facebook ku arkay in aad uga xumaaday waa aqalka aayaday aqalka habariirtay waaye guba dabka si fiican ugu qabto biri maxaa lagu sheekaysanaya marka ima dhibaatada meesha ka taagan dadkaas waa la iswarsanaya culamadan waxaan leahay fadhiga ka kacdo laftooru iyo qaataan oo mawlaacada ka soo baxan iyo masaajida meesha had dhigtaano ee muujiyo maxaa ka teendhaha ka mutaani madaxdana waxaan leenahay ciidamadii iyo mujada awoodi iyo xoogii kala cilmiyaha meesha geeyay maxkamadii dadkana u kala garqaada dhibaatooyinka jirta dhamaanteen waan ka wada dhirigsanahay waxay u baahan tahay ficil hadal meel laga sheegay amba shir jira idoo la qabtay wax badan kama taray arintan waxay u baahan tahay ficil in loo dhaqaaqo waxa meesha ka dhacay waxa waa walax oo yaani ay arki karto amba dhago ay maqli karto ma runti dhibaato aad iyo aad weyna meesha ka dhacday ilaahi subxana wa taala wuxuu leeyahay innama almu'minuuna ikhwa dadku waa walaalo fa aslixuu bayna akhawaykum waxa waaye dhiig muslim guud ahaan waa xaaraam gaar ahaan haddana hadduu daris iyo qaraabo sii yahay waa ka sii xun yahay waa adduun iyo aakhira xumo oo isla jar ah iyo ceeb waxaa la yidhahdaa dagaal sukeeyo subxiina waa derbiyo kabood galabtiina waa shallay culummadana waxaa laga rabaa dowrkeeda inay qaadato culumada sida dowr muhiim ay ku lahaayeen meesha waxaad u malaysaa iyaga ruuxa waa ka gaabiyeen dembiga ruuxiisa waxaa la rabaa in la qirto wixii oo aan ku leenahay inaan sheegno meesha in madaaris laga furo oo masaajidda iyo madaaris dadka laga wacyigeliyo horta qodobkaasi waa meesha waa ka maqan yahay deegaanka dagaalka uu ka socdo iyo deegaanada ka agdhow waa kaaf iyo kaldheeri jihooyin fara badan hadayaa leeday xagga aqoonta iyo waxbarashada haddii aha leeday xagga caafimaadka haddii aha leeday xagga dhaqaalaha haddii aha leeday xagga dowladdhiska iyo horumarka tadabuurka iyo waxyaabaha la midka ah deegaanka aan maanta ka hadlayno oo aan u dhalanay iyo deegaanada ku xeeranu way kala duwan yihiin colaadda ka dhacday deegaankaas shabeellaha dhexe ee cadale waxaan aragnay oo aan aada u la yaabay rag da'aada todobaatan meeye lixda meeye ah ee markastoo nin ka midihi la siiyo hadalka oo labada beelooda oo asmaaul xusna ku iftitaaxayo kuna duceysana waa la yaabaysaa ina lilaahi 99 isman faman axsaaha dakhala aljanna niman xafidsan ayaga dhan oo odayaal ah haddana garti isku jiijiidaya aad arkaysaa aad iyo aadan u la yaabay inay isu adeegsanayaan aan ka baqay marka waxaan horta aad uga xunnahay waxyaabaha meeshaas ka dhacay wax aqliga ka weyn waaye waxaa la ayiday oo laga soo jeediyey kulanka shirka culimmada isugu yimaadeen in la fuliyo heshiiskii cadalla ay isugu yimaadeen walaalaha deegaankaas degan oo ay noqoto in la fuliyo heshiiskaas oo ah cid allaal ciddii qof disha ama ninkii nin dila in tiirka la geeyo ilaahay baa qur-aanka ku yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulilalbaab ilaahay baa qur-aankiisa ku leh ilaahay wuxuu noo sheegayna waa xikmad rabbaaniya nolosha inay ku jirto qisaasta waa aragteen dulood oo maanta garab naga siiyey inaan maanta meeshaan isugu dhimaadno dhaqdhaqaaqa midaysan dulood waxay joogaan dal iyo dibad waxay ka dhiidhiyeen dhiigga walaalahay daadanahay iyagaa soo jeedin culimmada la isugu yeero iyagaa ku baaqay culimmada inay isu yimaadiin dhaqdhaqaaqa midaysan dulloodna waa mudulood dadkiisa dal iyo dibad meeshay joogaan waay waa dad jeebkooda u furay inay mudulood danihiisa ay ka shaqeeyaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed uu warbaahinta u akhriyay sheekh cali nuur xoogsade culimmadu waxay ka tacsiyeynayaan u tacsiyeynayaan dadkii ku waayay naftooda maalkooda iyo hantidooda waxayna leeyihiin ilaahay bedel kheyr qaba allah idinka siiyo culimmadu waxay ku baaqayaan in dhaqanka culimmada dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay qaataan mas-uuliyadooda ee ku aadan deegaanka qodobka saddexaad culimmadu waxay ku baaqayaan in dowladda federaalka iyo hirshabeelle si deg deg ah ciidamo u kala dhex dhigaan islamarkaana xabad joojin laga sameeyo deegaankaas qodobka afaraad
culimadu waxa ay ku baaqayaan in laga hirgeliyo deegaankaas maxkamadda ciidanka qalabka sida isla markaana la fuliyo heshiiskii cadale ee ahaa 25 bishka 12 2022 qodobka shanaad culimadu waxay ku baaqayaan in deegaankaas la xoojiyo maamulka jira lana adkeeyo lagana hirgeliyo mashaariic horumarineed sida waxbarashada oo deegaankaas uusan helin inta dowlad Soomaaliyeed jirtaba qodobka toddobaad culimadu waxay dhiirigelinaysaa ciidanka dowladda garsoorka iyo maamulka dowladda gudashada waajibaadkooda culimadu waxay ku baaqayaan in lala xisaabtamo mas'uul kasta oo ka gaabiyay gudashada waajibkiisa culimadu waxa ay ku baaqayaan in maamulka Hirshabeelle la yimaadaan qorshe lagu nidaaminayo ama lagu abaabulayo maleeshiyad beelaadka ka jira deegaankaas loona jiheeyo loona helo qorshe lagu jiheynayo qodobka sagaalaad ee ugu dambeeyo culimadu waxay cadeynayaan inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada nabadeynta wacyigelinta iyo garsoorka cadaaladda in laga hirgeliyo deegaankaas waxaan culimada Soomaaliyeed si gaar ah ku dhiirigelinayaa ee ka soo jeeda deegaankaas beelaha mudulood amba abgaal ee deegaan gaar ahaan inay iska kaashtaan sidii deegaankaas diinta iyo dacwada looga hirgelin lahaa Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho